guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada u dhaliya Sareel oo iyagu markasta ku hawlan sidii loo caawi lahaa waxna lagu qaban lahaa dadka ka soo barakay abaaraha baasan ee ku dhuftey bariga Soomaaliland oo si weyn u soo gaaray deegaanada gobolka Awdal guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Sareel ayaa qaar ka mid ah dadka ka soo barakay deegaanada gobolka Awdal gaar ahaan deegaanka Gariicalo hoos imaada degmada Boorama halkaas ay ku gaarsiiyay deeq raashin oo isugu jirta Sonkor Paris iyo Sareel dadka ku soo barakay deegaankaas oo waqtigan u baahan in la soo caawiyo Humnaan oo ka mid ah guddida taakulaynta baraha ee gobolada Awdal iyo Sareel oo halkaasii kaalay ayaa wax yidhaahdeen kullay wax walba Ilaahay ba keena wax weeyaan Ilaahay ba deeqada kiisa iska leh abaaraha nagu dhacay iyo afooyinka horta Ilaahay un ba dadka u gargaari kara waxna siin kara gacan biniyada waxuma siin karto waxaan u mahad celinaya deegaankayga dadka ku soo qaxay guddida abaaraha oo wixii tamartooda halkan ugu keenay beegay waa soo gurtay wax meesha joogtay waa shan iyo afartan qoys lix iyo afartan qoys nin walba wax ka haafka baxay sokorta iyo inta bariiska iyo saliidda ayaa loo helay marka sidaa darteed wax weyaan ilaahay baa mahad leh muddo muxsiniintee soo wadaay maxay gargaarka soo bixisayna ka daalin waayo imika unbay maxay ahayd soo batay weliba waxay kaga daran yihiin dadkii meel ma wada joogo baabuur gaadiidkii dhib baa haysata booyadihii waa loo shubayaa xoog konton ba qoys dhul bannaan maay waa buurlay waxaan ilaah ka baryana horta in abaaraha naga dulqaado ilaahay abaaraha naga dulqaado waad arkaysaan culays ay leeyihiin abaartan bari ka timiday inay galbeedna saamaysay waxa weeyaan ilaahay naga soo furto ilaahay baa wax dhargin karay ummaddan ha su'aalkooga ku celiyo kuwana halkooga raxmad ugu liso ilaahay raxmad baan weydiisanaynaa waxa weeyaan raashinka aan u qaybinay walaalihiin waa raashinadii ka mid ahaa lacagtii shirkadda Telesoma ay bixisay oo runtii aad arkayseen dadka gobolka ku soo guuray loo gaadhsiinay inta uu gaadho haddii la yidhaaho ah loo gaadhsiiyo raashin roon ma gaadhayso wax badan markaas saa darteed waxaa loo yaryareeyo rubac iyo hafaafka looga dhigay waa say dadka u wada gaadho balcalaqal marka dambe ilaahay wax keeni doone imika inafka wax la wada geliyo marka walaalihiina soo bixiyeen waynu ducaynaynaa dadka kale muxsiniintana waxaan leenahay dadka walaalihiin idinka isugayaan idinka idin fadhiyaan xoolihii waa ka fara baxeen waxa weeyaan abaartani xoolayada warkiga waa liiloobay waxa weeyaan waa haddii tawa ilaahay naga badbaadiyo dadkiiba u socotaa marka waxa weeyaan isku soo ducayno dadka soo guurtada inuu ilaahay halkoogii raxmad ugu lisuu ku celiyo maala rasuulillah sallallahu calayhi wasallam ilaahay baa mahad leh wax kastuu keenaba baa loo mahadaqayaa ilaahay waanu mahadaqaynaa abaarta isaga keenay alxamdulilahi rabbil caalamiin isagaana qaadi kara ilaahu naga dulqaad ilaahu naga dulqaad aamiin dadkiina soo guurtada dhiban ee dhaxanta jeefa in badal ilaahay barya iniga la dhiga aqbalaya ilaahay barya ilaahay inuu ina soo kala furto iniga dhigeeyo raaskiini oo barwaaqo ah oo rooban ilaahay inuu dhigeeyo ilaahay barya ilaahu roob la sii ilaahu ku degdegan la sii ku ballaar ilaahu na sii ilaahu imtixaanka naga saar ilaahu imtixaanka naga saar ilaahu roob degdegan la sii ilaahu na soo naxariiso muxsiniintana waxaan leenahay waa dadaalaysaani soo dadaala oo intii ni wax bixisay maanta wax bixinayna bixi intii wax bixisay ha daalin ilaahay ha idiga jisaa siiyo ilaahay jannada ha idigu bedelo ilaahay risq ballaadhaha ina siiyo dadka walaalihiina ha dhiban u soo dadaala abaartu way ballaadhatay wax baahan waddanka dadkii degana waddankan Awdal ay ku soo qaxeen dadkii way dhiban yihiin iyaga laftooda culays baa iyaga laftoodii saaran dadkanna biyay u baahan yihiin baad bay u baahan yihiin xoolihii way liitaan dadka qaarkood way farabaxayaanba bari dhow ha la dadaalo waxaan leenahay dhigar wax nagu dardaaraynaa cibaadaysto iscafiyo oo dadkana cafiyo oo caalamiin horta ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadleh waxaanaan ilaahay ka rajaynaynaa ilaahay inuu inaga dulqaado ilaahay inuu inoogu bedelo barwaaqo iyo moogtay rayreen ilaahay inuugu bedelo ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلى اللهم على سيدنا محمد الفاتح ومحمد حسن شدر صومالي نيوز مجرد بورما